garsooraha amaankiisa in la sugaamo in askari garoonka lagu dhaxraaciyaaba goobta garoonka agaasimay waxaan dhibaato badan lahayn in garoonkii oo wasaaradda joogto madaxdiyo joogan laamiha amaanka joogan in garsoorihii ciyaarta hayay inta lagu dhex garaaco hadhowtana hal qabiil wax liyaan dhibaato yar ayaa kula muuqata adiga haddii been noqoto ma soo bandhigaysaa in boqol jeer lagu gafay sharaftaydii adigoo ibraahim arrintaa iminka waxaan kuu siinayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo ka maamulkuba inay kuu daabacaan mushaharkii u dambeeyey haddaad ka soo heshana anaa xilka ka tagaya agaasim haddii aan su-aal shaqsi adiga aan ku weydiiyo waxaa la sheegaa adigoo ku takarfalaya awooddaada agaasimo guud inaad dhashay soo gelisay ka shaqalaysay wasaaradda adigoo muwaadin kale oo hore u joogay uga saaray booska sida ku dhacday arrintaas se ma jirtaa inankaa nabarada la gaadhsiiyey in dee odayaashiisa lagala xaalo xaq baa loo leeyahay oo ay odayaashu ka wada hadlaan garoonka hargeysa stadium dadku markay gelayaan lacag baa laga qaadaa ciyaartooydu markay kooxaha kala wareegayaana lacag baa laga qaadaa lacagtaasi miisaaniyadda kuma cadda lacagtaas maxay ku dhacdaa ammaanku waa sugan yahay waqtigan ka xun baanu soo haynay garsoorka oo aanay garanaysaa dhibaatooyinka badanna loo geysan jiray garoonkii labaad ee caasimadda shilic stadium isaga qorshihiisa waxuu ku dambeeyey agaasim baarlamaanka mushaahar ka dhigtay oo ka duway ciyaartooy qudhiga ku wacyigelisaan in haddii faldembiyeedka ay ku kacaan tallaabo laga qaadayo runtii arrintaa wasaaradda caafimaadka marar badan baan ka wada hadalnay waana waxyaabaha khaladaadkayga ah ee dhacay garsoorayaashu marka laga toginaya ammaanka amnigooda ka cabanayaan waxaa kaloo dheer in kharashaadka marka ay ciyaarta hayaan muddo 3 bilood ay isku gaadho mararka qaarkood lacagta yar ay ku qabtaan ay ku garsoorayaan soo arrintaas lama odhan karo lafjabay ku tahay arrimaha ciyaaraha xanta marfashyada iyo makhaayadaha taalla anigu kama jawaabayo laakiin waxaan ka jawaabayaa ninkani waa tadhase xogayaha dhallinyarada ciyaaraha xisbiga wadani marar badan waxaa la arkay soo ku dhalilaya adiguna aad midiya ka dhalilayso dhowaan waxaa soo gashan sawir marka laysoo daayay isagana maxaad ku heshiis tan unbay lamid xaafaddii aan deganaa baan ka guuray xaafaddaasaan u guuray gurigii markii hore aan deganaa baa igu yaraa guri yaraa waasacaan u guuray labiyo soddon sannadood somaliland jirtay kadib halkan waa ciyaartoydii oo iyaguna oo lagu sido garbaha kuu dhaawac ahaa ciyaarta haddaydan ambalaaskii ciyaartooyga caafimaadkiisa lagula tacaalayay aydan raacinaynan u diyaarin maxaa ciyaarta ka qabanaysaan waan idiin dhiibayaaye aydiid cabdirashiid aydiid kuma jiro kamana soo helaysaan siciid ninka aad leedihin waa lagu bedelay ee layla siciid faarax samakaab xasan agaasmi kooxda kaydka hamaha shidaalkii berbera b o t waxay qaaday koobka f f cabka waxaana sheegay inay tartanka horyaalka horyaalada inay ka qayb qalaan ay xaq u lahaayeen hase yeeshee la masuq maasuqay oo koox kale booskoodii lagu bedelay eeda noocaasi ay qabaan tabashada noocaasi ay qabaan ciyaartooydaasi kooxda hamaha kaydka shidaalka maxaa ka wasaarad ahaan idinka qorshaysan ciyaartooy akhlaaq xun oo edab daran oo anshaxa ka baxsan oo marmarka qaar kula kaca way la kulmaan garsoorka waw wasbiirkiisu fiican saaxiiba waad ka heshay samaa maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa